wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada telefishinkaa c v ee t v daawadayaal dunidan casriga ah waxaa lagama maarmaan ah inay dadku isticmaalaan talefoonka gacanta oo ay u arkaan inuu yahay lagama maarmaan amase hadii ay waayaan aanay noloshooda maalinlaha i aanay shaqaynayninba taabadelkeedaha daawadayaal waxaa jira dad caanka ah caalamka aan weli isticmaalin telefoonka gacanta oo inta badan dadku ay sitaan amase ay isticmaalaan waxaa aada loo aaminsan yahay in dadka caankaahi ee magaca ama hodanka ah ay haystaan telefoonada qaaliga ah ee casrigaa laakiin dadkaas caanka qaarkood iskuma dhibaan qaadashada telefoonka gacanta qaar ka, ka, ka ga mid ah dadkaas aan isticmaalin telefoonka gacanta ayaanu dawadiyaalidi kula wadaagi doonaa warbixinteenani daawadyaal aanu soo qabannaho qofka koowaade waa symon cawel symon waa mid kamid ah xaakiminta go-aamisa tartamada efactor iyo gotalland waxa uu aaminsan yahay in talefoonka uu yahay dhibaato sanadkii labadii kun iyo todobaiyo tobankii ayuu joojiyay isticmaalka talefoonka gacanta waxaunau sheegay inuu khadyaan ka istaagay fariimaha qoraalka ah ee iska soo dabadhacaya aanu soo qabana daawadayal qofka labaad waa dolli baton sida laga soo xigtay gabar ay ayey yow tahay oo la yihaahdo maylysares fanaanada waxay isticmaashaha mashiinka fagaska oo ay dadkaah kula xiriirto dolli baton waa toddobiyo toddobaatan jir waxayna caan ku tahay heesaha country music daawadayaal aynu sii soconeh qofka saddexaadna waa elton john mar uu wareysi siinayay wariyaha caanka ah ee jimmi camel waxa uu sheegay inuusan telefoonka gacanta lahayn waxauu isticmaala aalada ibad oo uu kula xiriiro caruurtiisa reerkiisa ayaa maamula baraha bulshada ee uu isticmaalo sida twitter-ka iyo instagram-kaj daawade haddii aada tahay qof caan ah ama qof maalqabeen ah ma sameyn lahayd adigu sidan ayanu kusii socone waxaynu soo qabanaynaa qofka afraad waa id shiran fanaanka ingiriiska ah waxa uu muujiyey inuusan ku faraxsanayn inuu isticmaalo mobilka waxa uu iska dhigay telefoonkiisa gacanta labadii kun iyo shan iyo tobankii wixii waqtigaasi ka dambeeyeynah daawade sida uu sheegay waxa uu dareemay inuu ka nefisay oo uu ka raystayba taleefanka daawade sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka yaraaday welwelkii faraha badnaa ee uu dareemi jiray markuuu haystay taleefanka iminkana oui, wax werwera aanu dareeminba aynu soo qabanaha daawade qofka shanaad eh waa tom cruis mar noloshiisa wax laga weydiiyey jilaaga filimada mishin inbosbol iyo toob gan waxa uu sheegay inaysan jirin baahi uu telefoonka u qabo amase baahi uu haysa telefoon inuu qaato taa beddelkeeda waxa uu diirada saaraa inuu sameeyo aflaan badan inta waqtigiisa ka hadhayna uu la qaato reerkiisa cajaayib cajaayib baa la odhan karaa daawade dadkeena soomaalida inta badan marka aynu ka soo rawaxno waxbarashada ama shaqada waxaynu waqtiga siinaa kan haddaba adigu daawada ma ka mid tahay dadka telefoonka diiggiisa ula xidhiidhay mise waxaa tahay